qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga oo mar kale laga daahfuray wejigii saddexaad ee suuqa xorta ah, sida uu warkan inoogu hayo wariye Axmed Cabdiraxmaan. Waxaa maanta xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga la keenay wejigii saddexaad ee khudaarta loogu talagalay in shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ay ku helaan qiimo jaban oo ay cid kasta awoodo. Qiimaha khudaartan la keenay ayaa ka jabantan suuqa lagu kala iibsado. Ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay suuqa khudaarta iyo ujeedooyinka loo sameeyey madaxa xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cali Geedi. Hawshan goobtan maanta aan ku sugannahay oo goob cusub, waa suuqaqii hore ee maamulka magaalada hore loogu aasaasay, laakiin aan shaqaynayn. Waa lala socdaa muddooyinka dhow. Dadaallo badan oo aan ku xakamaynayna sicir bararka ayaa la waday, howlaha dadaalka la waday si uu magaranaysa loo sii joogteeyo oo magaranaysa uu noqdo mid la joogteeyo. Waxaa laga maarmaan noqotay goobo ku shaqaysan oo khudaarta lagu iibiyo in la helo. Marka daraasadeeda kooban mudeer kooban intaan yar eegnay, ayaan maanta afar goobood islacaynay. Qabalaha 11 goob adoo afarta degmo afar goobood kala ah, walow meelaha qaar ay waxyaabo noo dhiman yihiin oo inaan dhamaysanay doonayso ay u baahan tahay. Haddana maanta waxa kusugnay qabalaha shanaad ma joognaa, hadda halkan xaruntana joognaa. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa isbeddel aad iyo aad muhiim u ah. Macnaha mudeer gudaha in halka kasoo guur lagaga soo raro, macnaha halka la keeno waa mid. Sidoo kale gudoomiyaha xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Diiriye Nuur oo Ciise, ayaa ka sheekeeyay suuqan iyo sida looga faa'iidaysto. Xaafadda shanaad ahaan aad iyo aad bay arrintani muhiim weyn noogu tahay. Saddex arrimoodna saddex qayboodna faa'iiday u tahay danyarta, dadka danyarta ah horta faa'iiday u tahay. Dumarka oo hadda ka hor laga yaabo inuu qofku markuu suuqa tago ilmihiisii laga yaabo inuu ciyaalku ka lumaan oo la yidhahdo ciyaalkii waa ka lumay. Xageed kaga maqnaad markaan idhaahno waxay kuoran waxaan ku maqnaa suuqan khudaar ka soo qaadanayay. Ciyaalka yaryarna dambe u tahay oo hooyadood markay halka ka adeegtay hadda xaafadan ay tagto caruurtiina dambe u tahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo ku faraxsan in halkan suuqa khudaarta looga dhigo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynna aan u bogaadinaynaa maasha allah. Maxaa yeelay wax laga sheekayn kara maaha, maadaama waxaan kuuri bajaaj aan qaadan jirnay oon suuqa tagi jirnay, imakana gurigayga hortiisa la noogu keenay. Farqi weyn baa u dhexeeya suuqa macnihii bajaajka aan raacaynay iyo qiimihii suuqa iyo qiimahana farqi weyn baa u dhexeeya. Maasha allah baan lahayn, aad baan usoo dhaweynaynaa. Anu saddex qodob quraan ka hadlayaa. Saddexda qodob aan ka hadlaya waxa weeyaan maciishadu halkay marayso way la socotaa, dowladdu aad bay ula socotaa. Qudraduna bejka labaad bay ahayd. Marka maadaama qudrada briseeskeedii laga soo baxay oo qudradiina loo jabiyey, waxaan aha dowladda uga codsanaynaa in raashinkii la meel naga saarto. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.